isil ramaan iraxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waaan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadirinta naga mudan meel walbaaajoogtaan akwa maraati t v kusoo dhawaada barnaamijkeenafalanqeynta xogta caalamka taarid waxay kubeegantahay labaiyo tobanka bisha maars sanadka lakunaarawaana labada bisha barakeysan ee ramadan dawda banaamijkeena qeybtan qodobada aynu dirada kusaari doo hadii al awoodrl kanoqd wa kami iska caabinta falastiiniyiinta oo xoojiyay dagaalka culusay kula jiraan gumaystaha israaiil kadib bilashada bisha barakeysan ee ramadaan dhagaaladii ugu qaraaraa oo maanta ka soconaya qanyunis khasaaraha culus ee lasoo gaarsiiyey ciidamada israail taangiya la burburiyey iyo xogo kale oo muhiim ah oo ku saabsan gaza ayaan idin hayaa ee soo dhawaada daaadfadladiad nagu cusubtanagusoo bir muuqaashgryqybtosomtga kureebo mhaad barnaamijka aynu gudaglnaa maalint boqol sideed iyo kontonaad ayuu galay dagaalka gaza waana maalinta labaad ee bisha barakeysan ee ramadaan ciidamada israaiil ayaa sii wada duulaanka ay ku hayaan deegaano kala duwan oo ku yaala marinka gaza waxaana weerardan ay sababeen khasaaro isugu jirta dhimashoya dhaawac iyada oo la diiwaan geliyey dhimasho hor leh ama cusub taasoo keentay kadib duqeyn israa'iil ay fulisay waryaha al-jaziira waxa uu soo sheegay in tirada dadka dhintay ee kuna dhintay duqeynta israaiil ay ku hayso falastiiniyiinta waliba kuwaas oo gargaar sugayay meel u dhow marinka kuweyt ee gaza ay gaartay sagaal ruux wararkii ugu dambeeyey ee xadka lubnaan iyo israaiilna waxaa maamulka warbaahinta israiil ay ku warameen in inka badan boqol gantaal laga soo riday dalka lubnaan kuwaas oo lala beegsaday buuraha golanheits iyo banaanka hula oo ku yaala buraleda sare ee galiil idaacadda ciidamada israiil ayaa sheegtay in tiro gantaalo ah la qabtay oo qaarkood ay ku dhaceen gooba aan la deganeen iyadooo aan la diiwaan gelin wax khasaare ah waa weerarkii ugu xooganaa ee dhanka lubnaan ka yimaada in boqol gantaal lasoo rido dhinaca kalena guutooyinka alkasam ee garabka milatari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadayaan dagaalada ba-an ee ay la galayaan ciidamada gumaysiga ee kusugan dhammaan dhinacyada furma hore ee dagaalka ah dhinaca siyaasadana kadib wada hadaladii ujeedadoodu ahayd heshiis ay ku jiraan xabad joojin iyo maxaabiis isweydaarsi u burburay ayaa xogayaha guud ee qaramada midoobay antoni goteres waxa uu ku baaqay xabad joojin deg deg ah munaasabadda bisha ramadaan awgeed iyadoo mar kalena washington ay muujisay sida ay uga soo horjeedo duulaanka israa'il ee magaalada rafax ee koonfurta marinka gaza iyada oo aan la damaanad qaadin ilaalinta dadka rayidka ah ee halkaasi kusugan dhinaca kalena eguutada alkaam ayaa ku dhawaaqday goordhaweyd inay beegsadeen taanki ay leeyihiin ciidamada israaiil oo nooca markabaah waxaana lagu bartilmaameedsaday madficii caanka ahaa alyaasiin boqol iyo shan waxaana weerarkan uu ka dhacay halka lagu magacaabo xamaad oo waqooyiga qanyunis ee koonfurta marinka gazaah xamaad meesha keliya ee maanta sida xoogan loogu dagaalamay weeyaan waxaana halkaasi maanta jab culus lagu gaarsiiyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa gumaystaha israail geesta kale guutada al quds ee garabka milatariga ee xarakada jihaad islaami iyana waxay sheegeen inay walxaqarxa la beegsadeen ciidamada sahnuunyada kuwaas oo lix xubnood ka koobnaa waxay ku jireen guri ku yaala magaalada xamaad oo dhanka waqooyi galbeed ka xigta kanyunis ee koonfurta mareka gazal waxa ay intaasi ku dareen in dagaalyahanadoodu ay sidoo kale beegsadeen baabuur dagaal iyo weliba cagaf nooca d nne waxaana ku rakibnaa gaadiidkan qoryo culus waxaana sidoo kale ay sheegeen inay madaafiic ku garaaceen isu imaatin ay askarta cadowga kulahaayeen bartamaha magaalada xamaad difaaca madanigana ee bariga lubnaan waxa uu ku dhawaaqay dhimashada hal qof iyo dhaawaca afar kale taasoo ah tirada horu dhaca ah kadib laba weerar oo israail ay ka fuliyeen beka dhanka kalena warbaahinta lubnaan ayaa sheegtay in mid kamid ah labada weerar ee beka uu burburiyay dhismo ka kooban saddex dabaq geesta kalena afhayeenka ciidamada gumaysiga israail ayaa sheegay in labada weerar ay la beegsadeen laba xarumood oo taliska ururka xisbulla ay kuleeyihiin gobolka lagu magacaabo baalbek oo gunta hoose ka ah ee dalka lubnaan dhinaca kale guutada al kasaam garabka milatari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas waxay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay u suura gashay in shirqool la yaab leh ay udhigaan laba ka mid a ciidamada gumaystaha israa'iil oo lugeynayay waxaana lagu qaaday weerar gaadma ah oo aysan filaynin weerarkan oo la sheegay inuu ka dhacay dhul bannaan ama dhul aanay jirin difaaciyo halkaas oo la sheegay inuu ku yaal magaalada xamaad oo waqooyiga magaalada khayunisa waxaa la sheegay in sidoo kale dagaalo culus oo ka dhacay xamaad oo maanta laga yaabay weerarada ay ka fuliyeen koxa iska cabinta falastiiniyiinta iyo jabka lagu gaarsiiyay ciidamada israail in ilaa hadda ay imaanayaan diyaarado qumaati u kaca oo gumaystaha israaiil ay leeyihiin waxay diyaaradahani daabulayaan meedadka iyo weliba dhaawacyada ciidamada israaeil waxaana taasi ay muujinaysaa maanta in ay dhaceen دجال آد وقرار أو ولي بده حمر أي إسكعابين تفلسطينيين تا يو ولي بس يتوكله عيد ما ده إسرائيل لين عن تلفيشن كا الأقصى إذا حق عمتك وحأوش يا جاي المدافع جا ده إسرائيل أي سي دوقيمها دقيمة ل لقف لنا يو ده جنة الزيتون يسدوكله تل الحاوة يكون فرق البيت جزا. horaantii maanta oo talaado ahayd duqeyna israail ku qaaday guri ay degan yihiin qoyska al saqa oo ku yaal xaafada al zaytuun ayaa sababay dhimashada toddoba qof oo ay ku jiraan shan caruura iyo dhaawaca lix kale dhanka kale wasaarada caafimaadka ee gaza ayaa sheegtay in tirada dadka waxyeelada kasoo gaartay dullaanka israail ee gaza ay gaartay dhimashada oo ah kow iyo sodon kun boqol afariyosieean qof halka dhaawacna uu marayo labaiyo toddobaatan kun sideed boqol sagaal iyo sideetan qof waa tan iyo markii weerarka ay bilaabeen israaiil todobadii octoobar wasaaradu waxay intaasi ku dartay in ciidamada gumeysiga israaiil ay sideed xasuuq u geysteen qoysas ku nool mariga gaza iyagoo sheegay in laba iyo toddobaatan qof ay dhinteen dhaawacana boqol sagaal iyo labaatan qof waa afariyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay oo keliya dhanka kalena hadii aynu egno wasiirka arrimaha dibadda ee beljamka ayaa waxa ay sheegtay in aysan sidan lasii ahaan karin oo aan laga leexleexan karin xaalada marinka gaza waxaan u baahanahay xabadjoojin deg deg iyo waqti dheeraad ayay tiray waxay intaasi ku dartay inay jirto musiibo bani-aadanimo oo ka jirta gaza islamarkaana ay soo fool leedahay khatar macluulah iyo sidoo kale in caruurta inta hartay ay udhintaan xaalad gaajo ah taasoo ay sheegtay in dunidu weli indhaha ay ka daboolanayaan laakiinse aanay macquul ahayn in intan wixii ka dambeeya lasii egto xaalada oo muhiim ay tahay in la helo gargaar deg dega iyo dagaalka in la joojiyoisralna lagu cadaadiy sida muuqata israail waxa ay bilowday marka laga soo tago duqeymaha iyo weerarada culus in dadka ay gaajo udisho in ynidagaa cuntadii ay u adeegsato e qaab hob ahaana taasoo dunidana mamnuuc ka ah oo hadaba waxaa la bilaabay in dadka kor wax looga soo daadiyo taasoo aanu ku filnayn dadka noloshooda sidoo kale malaayin qof ayaa gaajo la ildaran ma haystaan cuntadii aag walbabaa laga xiray carabi indha ay ka daawanaysaa maraykanki iyo dalal kalena waxay bilaabeen in kor wax looga soo tuurtuura dadkii yacni iyadoo la awoodo in israail si awooda loo sheegto dagaalka ay ku joojiso kaliya

yurub maraykan oo dhan yani reer galbeedka iyo wiii hoostagayoo dhan hal mar ayaa isbadel weyn sbara wadamadodkaayani isral iyaga ayaa markaas awood ku joojin lahaa xitaa carabtu laftoodu aaaybiywayabbadaaaajoojiyaabjiwauaamalba mid aygoonloo cunaya

رمضان كريم برامجك حين تنقل مننا بتقول يا سلام عليكم ورحمه الله